annagoo joogna sanad ka yaraan 300 milyan la saaxnay dawladda Mareykanka annagoo joogna sanad ka yar ayaa adduunyada European Union ku nagu soo wareejiyeen in contract walba annagu aan gali karno oo aan iyagu go'aan noo gaari karin annagoo joogna sanad ka yar ayay bilaabeen inay lacag toos ah akoonkeena ku soo shubaan annagoo joogna sanad ka yar ayaa waxan ka qabanay amniga iyo military iyo booliska sida adigu hadda ka hadlaysay annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo deynay maxabiista aad sheegaysay annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo celinay hawadii Soomaaliya annagoo joogna sanad ka yar ayaan gurbidnay shuruucda ugu badneed oo waqtigu ugu kooban lagu gudbiyo qof walba oo Soomaaliyeed oo raba marka indhihiisu inay wax qabtaan uu kala garanayaa dariiqa saxda iyo dariiqa khaldan